بسم الله الرحمن الرحيم بلش أيادة كلام أسوي جيدين أي وحى وأجر هذاني أنت بنا اللودي قبله أقوينها ما أهمية سياسة الدل كلام سعدان ميا وحمة سمايا كم أي سنجرين مرك أرميه سامالي نلوها أنت نوالوها يا لما كل الدنيا مرك سامع مرك بلش بالرادي قبله وحجرت كأه وحيقاني هدي إله إدمه لما قيبات قيب مركور وربحين يران سو جيدين آيا ودورشة دي يقود أهان كسابسن إن دالك نهمان تحالد ومرايو إن پانال نو إمان دونا ودورشو إنك كهاد الله هدي إلهي دير أهدو إن بسم الله الرحمن الرحيم مدنيالي مريو مروين صبح وناكسن dhamaantii ka soo qayb galayaasha xuska sanadlaha ee bulsho trust salaan gaar ah waxa u soo gudbinaya wasiirkeena wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka soo saas ma maqal dani iyo in xil dhibaanada federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir juxa wasiiradii hore dhamaantood safar dheer u soo galay in ay ka qayb qaataan in bulsho taras barnaamijka ay u sameeyso umada Soomaaliyeed si loo ogaado in arrimaha jira waxna la iska weydiiyo waxay ii tahay sharaf qadarin iyo maamuus inaan maanta idin hor imaado annagoo ku kalsoon inaan isla lafagurno mowduuc muhiim weyn u ah qarankeen kuna saleysan aragtida dastuurka Soomaaliyeed fursadaha iyo caqabadaha in laga gaaro matalaad loo dhan yahay doorasho caam ah iyo midnimo qaran taariikhda ummadaha waxaa marar la soo gudboonaata waqti la cayimo geedi socodka taariikhdooda mustaqbalka maanta waxay Soomaaliya ku jirtaa waqtigaas kala guurka ah oo ay muhiim tahay in lagu hoggaamiyo wadada mustaqbalka aragtida dastuureed ee aan raadinayno ma aha oo kaliya mid ku saabsan qoraallo iyo xeerar la isla waafaqo ee waajoongoynta himilada rajada iyo riyooyinka qof kasta oo Soomaali ah waa aragti lagu raadinayo in la helo nabad sal adag xasilooni iyo barwaaqo caam ah iyadoo la hubinayo lana aqoonsanayo lana xurmeynayo xuquuqda iyo codadka muwaadiniinta oo dhan dad gaar macnaheeda ma laha waxay arintan ka dhaxaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan fursadaha aan haysano mudanayaal ii maryooyin wadada ina hortaala waxaa ka buuxa fursado ay tahay in laga faa'iideysto qorista iyo horgelinta dastuurkeenu wuxuu ina siinayaa fursad aan hore loo arag oo aan ku yagleeli karno aasaas adag ee bulsho midaysan waxaanu haysanaa fursado aan ku dhisi karno heykalka dowladeed ee ay ka muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshadeena iyadoo la hubinayo in dhammaan gobollada iyo qabaailka waxaana haysto nagu dhagane ay helaan matalaad siyaasadeed oo muuqata lana arki karo laguna qanci karo adkeynta mabaadiida doorashada caam ah waxay awood u siinaysaa qof kasta muwaadin Soomaali ah xuquuqdiisa aasaasiga uu kaga qayb qaadanayo jahaynta mustaqbalka wadankeena ugu shuruucda doorashooyinka ee la dhigayo waxa waaye xuquuqda qofka bini'aadamka uu lahaa waaye habeynta dastuurka waxay kaloo albaabada u furaysaa oo xoojinaysaa midnimada qaranka markaan dhiirro gelino oo kobcino midnimadeena iyo ujeedadeena midaysan waxaan jabin karnaa derbiga kala qoqobnaanta ee bulshadeena muddo dheer soo halaagay dastuurku wuxuu noqon karaa quwadna midaysa isu keenta dalkeena iyagoo aaminsan
aragtiyo midaysan oo ah Soomaaliya oo nabad ah iyo barwaaq ah. Mudanyaal imorooyin caqabadaha jira hadii aan ka hadalno si kastaba ha ahaatee sida lagu yaqaano qaadashada go'aan kasta oo adag waa inaan qirnaa in caqabado badani in hor yaalaan. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn waa in la gaaro metelaad loo dhan yahay oo run ah, wax beenbeen ah oo meelihii isku soo xiraay teendhada inta laga galo xagga laga baxaayo ma aha runtii. Qaabka mujtamaca Soomaaliyeed uu u dhisan yahay, gaar ahaan qabiilka iyo kala duwanaanta gobollada, waxay caqabad ku noqon kartaa helidda metelaad dhab ah. Waa lama huraan inaan muujino feejignaan. Doorashada caamka ah iyadaa rukun weyn u ah maamulka dimuqraadiyadda ah, haddana waxay la timaadaa caqabadaheeda. Hubinta iyo muwaadiniinta xaq u leh awoodi kara inay codeeyaan waxay u badan tahay dhisidda kaabayaal doorasho oo adag. Wax sahlan ma aha doorashada runtii. Kaabayaal adag in la dhisay u baahan tahay. Waxbarasho baahsan ee codbixiyeen in la sameeyo iyo yareynta khataraha amniga. Howlahan ma aha kuwo sahlan, waxayse laga maarmaan u yihiin sharciyadda iyo kalsoonida looga baahan yahay habka dimuqraadiyadda aan dhisanayno. Midnimada qaranka oo ah tan ugu muhiimsan ma aha wax lagu gaari karo muddo yar. Waxay u baahan tahay dadaal joogto ah, wadahadal iyo ka go'naansho dib u heshiisiin dhab ah. Haaraha ay nagu reebeen dagaaladan soo marnay waa kuwo baaxad weyn. In laga bogsadana waxay u baahnaan doontaa samir iyo dulqaadasho badan. Hase ahaatee, waa inaanu marnaba ka ilduufin yoolkeenna ah Soomaaliya oo muwaadiniinteeda oo dhammi dareemayaan inay yihiin mulkiilayaasha dalka, xuquuqdoodana la ilaaliyo lana qiimeeyo aragtidooda. Muhiimadda u cadeynta siyaasiyiinta buuxinaya jagooyinka sare waa inay dadku soo doortaan oo ah daneeyaha ugu muhiimsan ay la xisaabtamaan. Codeynta sharci darrada ah iyo takrifalka habraaca doorashooyinka waa musuqmaasuq. Waxaa loo baahan yahay in la saxo si looga hortago kacdoon shacbi ah ama fowdo ka dhalata dimuqraadiyadda curdanka ah ee wadamada colaaduhu ay soo ragaadiyeen. Mudanyaal iyo maryooyin, awooddu musuq ayay keentaa. Awood aan xadka lahayn, musuq aan xad lahayn ay keentaa. Ani waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay doorashooyinkii aan soo qabsano oo dadbanaa in nabad lagu gaari, laakiin musuq ay keentay iyo musuqmaasuq weyn oo maanta nahaya ay keentay. Siyaasiyiintu waa inay leeyihiin muddo xileed xadidan. In la yaqaano waayo waqtiga ay waa inuu xadidan yahay. Hadhow waan ka hadli doonaa da' xadidan, in looga baahan yahay aqoon iyo ficil caqli gal ah, waa inuu aqoon leeyahay. Siyaasi waxa uu ka shaqeynayo waa inuu yaqaanaa oo aqoon u leeyahay. Siyaasi intii habeen la seexday siyaasiyaa tahay kaalay ma shaqeynayso, waddanna horumar ma gaarsiinayso. Waddanku wuxuu u baahan yahay in qof kasta uu helo aqoonsi heer qaran iyo kankaarka codeynta ee biometriga. Waa inaan isnaqaanaa, waa in la isyaqaanaa oo la adkeeyaa badqabkiisana. Ma aha inaan qof kasta Soomaali ah aan u sameeyo. Wasiir Xasan waa u tagaa, waxaan leeyahay anaa lii dhihi jiray kaar aan jidka ku maro ii samee. Anaa iska sameeyey kaarkii, waa siiyey. Sharci ma aha, meeluu ka tirsan yahay lama yaqaano, kaararku waa iska socdaan. Marka waxayna waxa waa in la xadeeyo sharcina inay ku tiirsan yihiin, nidaamna inay ku socdaan. Aan wadajir isugu xilqaano danteenna oo yaanaan ku sugin cid kale inay noo tilmaamto waxa
إن وح أنا نافي عن عتكلا إن نوتم تاء ما علين كستا وأنا لوسو دجيا هذا الدستور كان يدولدين وحليين دورش على قبنا قفي هذا لكن دت كلا نجاو سو دجيا دورش هذا الجلو يصير لو جلو يصير أيتها تاسين خد معنى وحين نقصور دعوة أو نسوق بصدق جنانت وح هذا الكي كسر جنانو ذي مر هدان قلني هيان كأذك إهور مرنت الدستور ك أن أسمعنا إنجو هملا ذا نمانك كهين إسلام كاسن إنجو أنتي إنك جول جارنا فرصة ها نهر يلا وباحد وينهن سيدا كلنا عقابه وبدنهن مسؤولي وزرات كنا أيام كحقين جنا إن هب كلام مري ويهاي مدلور نهاي أود سينيا موادن كست أو سومالية إسلام كاسن حوجينيا من نمد قرنك وإن موا هلا جس عضو مس عنيس سانة تهنا هلا جس عضو وحس عنا معها قف كست أو سومالي حق وليها هذي شيء جا لب تو تا لبكون يلبي تمن كدور شذي أهد القبنا أي أضياش أي سوق رعين وحنا لود يبو بروتوكول عن كشقينه بروتوكول كاس وح كجري قف كست أو حل دبان إسوسو شرحاي وأنه دكس سر كم بحي وجيران شن سنة أو قبر ذي إنه ليه إنه الله بذي إسقاط دكس سر أو كم بحي شن سنة قبر ذي قبر هاريها الله صعد إيدات كان الله تشوح كانت إنا نيروب إنت اللي إسقاط تجي ليير الله ما بعنا وح برشة قف كست أو أقان أساسي على حتى دكس قرآن قابت هار إلا فاتح هذا كأج حتى هدو صابرتي إياه إياه لما إيهن أما أليير أما شن سنة إنه سوى شقينا يا دمشق وحب وحدة طبعا سنحل دبان سواء لكن ألف إباء عن قور كريم قصبة هاد إن لقات جهاد مركزة جهاد مركزة نجاح الله هذا مركز تأذياش أنت يسوي ماذا وحق أركان دنتو هذا وحق كجرت إن جو عن كجاران مركان دت كل جو قصبة إن لقول رقه مش ناقة قلعته و ومش هسيت aan wada shaqeyno inagoo naga go'antahay inaan dhisno Soomaaliya oo ku asteysan cadaalad sinaan iyo horumarinta sharciiga Soomaaliya ha noolaato waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego ad ma isartin masuurki yarka aha doorashooyinka Soomaaliya iyo Kenya oo noodo aan halkaan idin kugu sameeynaa di Ilaahay إلا أي حد ما يقاس ليجوك بس إلا أي حد وحن صامرني دورشة ضدبن دورشة تاسة ما أنا سوقلين دورشة عن ضدبن لبقى يبود واي مركي حمر لجوجو أو حل دبعنا ذل صاد دورته ودورشة أوفي عن سنتوقة هالكاسيال سكر سعودي هلو جري ذا والو كلب بندبتا مدحوينا صباح سن بدها لسكوك صعبتما مدحويني هر مدحويني الدنب سن بدها إسوس سلامان إسوس صعبتما ووح أوفي عن أفريقيا ما كده عضو it's not easy إني أرنت أسرع لكن أنا قديبك وحنا جايز أني من كاس سنتوق كوردي سيدي كوي مادين ماش قديبك أنا جايز توا ماش أسرح أو قبل الله ماشي سنة جهزتا وح سقوط جاي دولة دي فدرال كأها وح سقوط جاي دولة قبل هذا يدي أضياعشي يوم شرحين تي مش رح بارسة وقوة تعددك وعذينا هالكاسمال وقحرنتا هوتيل وقحرنتا وقوع ذينا تي هري تي كده بيسنا مدحوينها قبل دولة قبلات كبارسة وجرتي كان على شرحها إيه كان على شرحها ماشي أنكو باب أنا أو حق درده أي تعال أو دورش ده لقصي حواي وها ماشي وأل كيني أدرس نلاء أنت هر أن اسمه ذي كسوس عنه ويسوس عنه وفي عنده كان بين ذي على جل حسب يد سشرع محكمة دي دستور هذا سشرع وش قينا يسوي كله هرجوكتا ويكره هول تاجنتا ما أنت دارش ذا دبات وتمادا إسكلا هرتين إسكلا معه هاي إن عيرين أتمادا إن سدح ذا بلاد سدح ذا بلاد ودن كويك كلا جوران ويك كلا تجان قالوا ذويك بحصدان سدح بلاد دم بيس صار نقدان ماشي هذانا أيك بلابان مركب لبذا سنوع
هذا مرايكنك سكتوا سنانجرت أيضا نفتي هذا مرك وقدم بيس هذا وصباح بحيسا إنه إن إسكو قبس شيء إلا ما أنتي إن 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 محوها بوش مركو كسو نقناي مرلبا بوش مركي بوش كي هور إلا هذا بوش دورشة دي فلوريدا إلا هذا وعيجنا قسك وسوق جلويا وإلا هذا ماشي مريسنا أدين كابي إجو أو أجوج وعربي أنت أنا أن أو إن إن مدحه بانالك إن أنا بل وحير وزيرك أد أنود غريسن دونه إن شرعي هذا قلها وزير هذا أو أنسحية إن ده كبا قلوين كبلن كانوا بانال كانوا وأوصي إفتي منها إن أرتا wax ugu weyn ee nabad lagu gaaro ee doorasho nabad lagu gaaro waxa way in lagu heshiiyo oo ay cadahay maalinta doorashada dhacayso la yaqaan maalin hebel bisha hebel maalintaas wadanka doorashada ka dhacayso waxaana lagu qoraa dastuurka hadaan dastuurka lagu qorina sharciga dowladda dastuurka ugu qorantahay hadaa ku qornayna maxuu aha waxa ku qorantahay sharciga doorashada ee ma aha wax markaas loo joogo ama jawiga siduu yahay ama af Soomaaliga waa liiga fiicay danaha sida ay tahay in lagu aadiyo ma aha doorashada doorashadu waa inay cayiman tahay waa 4 sano waa 5 sano bishaas January 1st waxa dhacay maalinta hadda Mareykan waa la yaqaanaa maalinta doorashada dhacayso qof kasta waa og yahay ma qarsoona laakiin isbeddelka oo isbeddelayso waxay keenaysaa ku darsasho iyo hamin ee keenisa sharciigan hadda doorashada ee la ansixiyay si kastay haweenku u dadaaleen hadana si fiican ugu maqeexna qoondada haweenka gudigyaal yira asaga soo sameeynaa aniga markaan gudiga doorashada jooga haweena ah waa u masquma suuqi kara waa qeylin kara waa sameyn kara laakiin hadda gudiga uu la yiri haweenku marka meeshaas ay rajadoodi aad ay ugu xumaaneysa sharciigan waxa nooga nabxim qudo inuu hal xisbi doorasho gali doono aqirka saasa nooga muuqata haddaad aqrisiin hadhow qoladaas aan ka rabaa inay si fiican u sheegaan doorashada hal xisbiya gali doono waay aragna waa u ahay waxaan ku jiraa rosterka doorashooyinka Afrika lagu soo kormeero markay doorasho dhacayso November tii dhaweed waxaan tagay Cameroon aan tagay doorashada laga qabanayo usually markii meesha la tago waxaa la shiraa xisbiyada mucaaradka ururada bulshada dadka influentialka ay kooxda markaas FAU u socoto ay la shiraan waxaan la shirnay xisbiya 4 xisbiya noo yimaadeen waxay dhahayaan anaga 4 xisbiya nahay laakiin hal xisbiya isku nahay madaxweynaha xisbigiisana wada hoggaaminay wax mucaarada ma jiro oo aw xisbiyada mucaaradka maya anaka la way ma jiro xisbi kaleeto annoo haddana dadkii aan wareysanayna shacabiga aan wareysanayna ururada bulshada aan wareysanayna xisbiyada mucaaradka wax la xiro iyo wax iska carareen noqdeen halkaas xisbi halka xisbi marka galabtii markaan doorashada aadna waxa noo soo baxday halkaas xisbi kaliya in la dooranayo casirkii markay tahay in gendarmerie ay yimid santuuqyadii qaateen meel ay geeyeen iyo meel kale ma naqaano madaxweynihii soo baxay madaxweynahaas waxa shacabiga markaan wareysanay waxay dhahayd sanadkii saddexaad waa hadda soo noqonaysaan oo ku shaqeeya wuxuuna saaxiib la yahay madaxweynaha Djibouti meesha soo ka soo qaatay casharka saal marka saansaanta oo sharcigan marka inuu hal xisbi doorashada gali doono ee waqti maxayna waxaa la yiri hadii xisbiyada kale ay diidan gudigu maxkamada u diraa haddii xisbiya kala diideen doorasho ma jirtaba waa maxkamad loogu diraa hal xisbi doorasho ma geli karo doorasho aba la yiri